saraakiisha gaashaandiga Mareykanka iyo Sirdoonka ayaa ka dhawaajiyay walaac cusub oo ku saabsan faafitaanka kooxar gixisada ee ku sii faafaya qaaradda Afrika, iyagoona ka digay in qarka ay noqon karaan kuwa awood badan oo aan suurtagal ahayn in la dhalaysado qadartooda. Warbixin cusub oo sii daayay kormeeraha guud ee waaxda difaaca Mareykanka ayaa digniin hore u jeediyay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee ku saabsan khatarta sii kordhaysa ee ku wajahan Mareykanka. Warbixintu waxay sheegtay in Pentagon-ka uu ku soo bandhigay miisaaniyadda $745 million oo dollar oo sanadka soo socda, taas oo diiradda lagu saarayo argagixisada laakiin lagu maalgelinayo tartanka looga soo horjeedo Shiinaha iyo Raashka. Qatarta ka imaan karta Al-Shabaab iyo ISIS Soomaaliya ee Bariga Afrika ayaa weli ah mid saraysa, inkastoo ay sii socdaan duqeymaha diyaaradaha Mareykanka iyo tababarada ciidamada amniga Soomaaliya. Sidaasina waxaa lagu yiri macluumaad ka yimid taliska Mareykanka ee AFRICOM iyo wakaaladda sirdoonka difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Warbixinta ayaa sidoo kale soo xiganaysa taliska ciidamada Mareykanka isagoo sheegay in kooxaha argagixisada ee kala duwan ee galbeedka Afrika ay leeyihiin awood ay ku faafi karaan gobolka oo ay saameyn ku yeelan karaan danaha reer galbeedka. Saraakiisha sirdoonka Mareykanka waxay rumaysan yihiin in Al-Shabaab ay sanadkii helaan lacag gaaraysa 10 ilaa 20 milyan oo lacagta canshuuraha ay ka aruuriyaan.